isku soo noqod waxaan qaartay meel walba joogtay oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta kulamadii caawata la ciyaaray waa la iska xuleenayo marka caawa kulamo ayaa dhacay Ingiriiska oo adkaaday xilli Talyaaniga ay garaaceen Harry Kane oo noqday ninka ugu goolasha badan xulka qaranka Ingiriiskana guushan waxay sugayeen muddo 62 sano ah iyo Ronaldo oo caawa laba gool shabaqa dhex dhigay xilli ninka uu frikig cajiiba shabaqa soo taabsiyay ee Portugal oo guul weyn gaartay odayguna rikoor ayuu dhigayo waan eegi doonaa Thomas Tuchel oo heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Julian Nagelsmann oo laga raacdeynayo shaqada Bayern Munich isaguna wuxuu ku sii jeedaa horyaalka Ingiriiska gaar ahaan Tottenham Real Madrid oo markaan dejisay qorshe la yaab leh ee ku soo xirigelinayaan Haaland iyo Mbappe si wada jira haddii aan muuqaalka hesheen noola garaya kanaalkana subscribe noo saara haddii aanu ku bilowno kulamadii caawata la ciyaaray dhanka xulalka waxaa la ciyaaray isla reebka koobka qaramada qaaradda Yurub 2024 xulka qaranka Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa ciyaaray kulankii ugu adkay wuxuuna ahaa kulan labada sugayay labada xul ayaana ciyaartooda ku soo gabagabowday 2 gool iyo gool ee ku adkaadeen ciyaartooyda xulka Ingiriiska guushan waxay uga dhigan tahay nimanku muddo 60 iyo 2 sano ah inay sugayeen ariga Talyaaniga inay ku soo adkaadaan iyagoo aweeya Harry Kane iyo Declan Rice ayayna uga mahad celinayaan xulka Ingiriiska waxa lagu leeyahay inuu ariga Talyaaniga asigoo aweeya ku soo adkaado waxa ugu dambeysay 1961 waa 1961 ma ahan sheekadu waqti yar waa 62 sano muddo haatan laga joogo waa inay adkaadaan nimanku ayaa ugu dambeysay Harry Kane wuxuu noqday ninka ugu goolasha badan xulka England Wayne Rooney habeenkii uu noqonayay ciyaaryahanka ugu goolasha badan xulka England 2015 waxaa la dabaaldegay ciyaaryahan Harry Kane caawana Harry Kane ayaa noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan xulka qaranka Ingiriiska wuxuuna dhaliyay 54 gool marka England caawa way adkaadeen Talyaanigana way garaaceen waqti dheer aysan guul soo gaarinna ariga Talyaaniga soo gaarinna way soo afjareen marka caawa saddexda libaxodayaashu guusadooda waa u barafuuno nimanku waa wax kale kulankuna wuxuu ahaa isla reebka koobka qaramada Yurub ee 2024 marka Ingiriisku caawa ciyaartooy dhowr ayaa u ciyaareen oo marka nimanku leen abkoodi ugu adkay ayay ku ciyaariyeen marka Declan Rice oo labada raadinayo oo ninka kooxaha Ingiriiska ay ku waalayiin ayaa caawa gool dhaliyay marka Harry Kane uu raacsaday marka nimankii Talyaaniga ahayna waa la garaacay oo ciyaartu waxay ciyaar subara marka laacibka kooxda kubadda cagta Tottenham ninka xil ciyaareedkan la doonayo Harry Kane United iyo kooxaha kale ee Bayern Munich ku jirtay raadinayaan ninkan xulka asiga ayaa ugu gool badan kooxda asiga ayaa ugu gool badan sida ay tahana hal koob ma oo qaadin marka lagu leeyahay calafku oo wax ku qoran waa gooni kooxda 200 iyo ababafaal heesta iyo 70 door wax koob lagu ma qaadin 54 gool ee xulka Ingiriiskana wax koob lagu ma qaadin marka Harry Kane musiibo oo ka dhanka koobka ayaa haysato laakiin haddii uu ku beero Bavarianka waxaa la arki karaa meeshaas inuu koob ku qaadayo Manchester United oo koob oo ku helaya laakiinse Harry Kane koob rasmi wuxuu ku heli karaa oo la huba Bayern Munich maadaama horyaalkeeda ayaga iska biyeysto nimanku haddii ay DFB Pokal xataa wasiinayaan marka caawa nimanku way adkaadeen Harry Kane shabaqa wuu gaaray waana ninka ugu goolasha badan saddexda libaax xulka Ingiriiska marka caawa nimanku way raaxaysteen way baashaaleen jawi degan ay qaateen marka Ingiriiskuna nimankan tartan walba ka qayb galayaan oo raax aan leeyihiin oo gurigeena ayuu imaanaya gurigeena ayaa la keenaya waa oorah ay iska dhiganba marka nimanku waqti ha ku qaadato laakiinse gurigeena ayaa la keenaya sanad in u toosto waa laga yaabaa laakiinse oorahda gurigeena ayaa la keenaya marar badan ayaa ku fashilmay koobka adduunka hadda waxay dhahayeen gurigeena ayaa la keenaya Euroga gurigeena ayaa la keenaya inkastoo nimankii Talyaaniga ay markaas rigoorayaal ku garaaceen oo nimankii Talyaaniga sida ku guuleysteen laakiin maxay lahaayeen gurigeena ayaa la keenaya marka ugu dambeyn caawa way adkaadeen nimanka gurigooda ayaa la keenaya wax walba iska dhaho caawa iska adkaadeen dhanka kale tana xulka qaranka Portugiiska ayaa ciyaaray ciyaar isla reebka qaramada qaaradda Yurub 2024
caawa waxaa ciyaaray laacibka Al Nassr, laacibka reer Al Sacuud CR7 oo Sacuudiga iyo dhulkii Jasiiratul Carab ka yimid ayaa qaaradda Yurub yimid. Odaygu caawa wuu ciyaaray, line upkiisa iyo kabtankiisa farta laga saaray. Marka ninkii caawa 2 gool ayuu ku turtayo. Isbuucaana wuxuu u ahayba odayga ama labadii kul ugu dambeysay free kick. habeenadii free kick ayuu aheedo Al Nassr free kick loo soo dhaliyay, waa la yimid Yurub la imaaday, free kick kale ayaa la dhaliyay. Marka nimankii dhahayay horyaalka Sacuudiga ka dhaliyay isaas Yurub ayaa laga dhaliyay. Markaan free kick-kan caawana 4 gool ee xulka Portugiiska ku adkaaday Cancelo, Bernardo iyo 2 Ronaldo ah, 1 rigooro iyo 1 free kick. Odaygu marka caawa wuu imaamatay, wuxuuna noqday taariikhda xulalka dhammaan ciyaartooyda ciyaarta xul ciyaartay ninka ugu safashada badan waana 197 jeer. Ronaldo caadi maahan, lama joojiye, waa ninka xulalka dhammaan ugu safashada badan, waa ninka ugu goolasha badan. Marka ninkii CR7 ahay haddii la dhahay goolasha Sacuudiga oo ka dhaliya inta ka dhaliya haddaba daawo odaygu Yurub ayuu markaan goolasha ku dhalinaya. Ronaldo lambarka ama da'da ma istaajinayso, only waa lambar tira socota waa 38 ha jiro, laakiinse isagu wuxuu u muuqdaa mid 20 jira, 25 jira, 21 jira. Marka odaygu caawa wuu raaxaystay, Portugiiskana guul weyn ayay gaareen, 4 gool ayay ku adkaadeen. CR7na waa master lama joojiye, master unstoppable, marka waxba lagama qaban karo. Odaygu marka caadi maahan. Marka xulka Portugiiskana way adkaadeen oo guushaas ayay gaareen. CR7 ayaana ka saameyn badan xulka Portugiiska ha guuleystaan. Dadku waxay fiirinayaan CR gool ma dhaliyay, CR muxuu sameeyay, maxaa uu CR sameeyay. Marka mar walba majaladaha waxay raadinayaan hadallada CR oo kaliya. Marka caawa Portugiiskii guushooda waxaa meel walba la wadaayo ka saameyn badanba ninka CR7. Al Nassr hadda habeenkii adkaato guusheeda cid fiirsa ma lahan, laakiin CR7 muxuu sameeyay, muxuu qabtay. gool hadduu dhaliyo waa la wadaa, hadduu caabiyo waa la wadaa. Al Nassr guusheeda cid sheegta ma lahan. Marka xulka Portugiiska iyo Ronaldo hambali ayaa leenahay. Dhanka wararka kale kubadda cagta haddii aan eegnana, macalinka shaqo la'aanta ah, macalinka iska jooga gurigiisa, macalinka reer Germany Thomas Tuchel ayaa markaan heshiis la gaaraya kooxda kubadda cagta ee Bavarianka iyo Bayern Munich. Odaygu markaan waxaa la rabaa in Bayern loo dhiibo. Julian Nagelsmann xil ciyaareedkan guuldarooyin fara badan ayaa ku dhacay. kulankii ugu dambeysay Bayer Leverkusen ayaa 2 gool iyo gool ku garaacday. Marka ninku boorsadiisa ayaa banaanka loo dhigayayo markuu dhameysto shaqadiisa waxaa la leeyahay war Julian Nagelsmann warni orod iska bax, fasaxa naga tahay, waana qaladay, waana soo sirtay RB Leipzig. marka ku wax kaleynaysa waxa ku maleynayeen wax kale iyo xulka Jarmalka, laakiin walaal fasaxa naga tahayo Bavarianka noo dhaaf. Marka odaygu waxaa lagu bedelayaa odayga kale ee Thomas Tuchel ee Chelsea isagana ka soo tagayo shaqo la'aanta ayaantan isla Thomas ninka la yiraahdo Julian Nagelsmann wuxuu ku wajahayaa kooxda kubadda cagta Tottenham oo laga eriyayo macalinka Antonio Conte. Marka nin Ingiriiska ayuu imaanaya, nin Jarmalka ayuu ku noqonayaa. wararka suuqa haddii aan eegnana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaan qorshe la yaab la dejinaysa xilli labada ciyaaryahan ee Kylian Mbappe iyo Erling Haaland ay rabaan inay Santiago Bernabeu wada keenaan. marka waxay rabaan ninna inay 240 milyan camal ka soo bixiyaan, ninna inay free ku qaataan. Mbappe heshiis 3 sano ayuu u saxiixay Paris, laakiinse heshiiska saddexaad ee sanadka saddexaad ku noqonaya waa heshiis optional oo asiga dooqiisa ah. marka ninku waxaa la leeyahay 2 sano ma 1 sano hadda ka dhiman heshiiskiisa. marka waxay rabaan markuu dhameysto inay free ku qaataano. Karim Benzema ayay rabaan inay nimankan labadan Mbappe iyo Haaland ku bedelaan oo ninka ayaantan da'diisa way weynaatay, dhaawacyo ayaa oo la kulmay. marka ninka kale ee kursiga iska fadhiya ee wax iska cuna lacagta iska qaatana Hazardna suuqa albaabadiisa ayay rabaan inuu u balaqaano. marka Real Madrid ayaa markaan waxay rabtaaba Haaland inay Man City sanadkan xal ciyaareedka cusub ka soo qaado 240 milyan oo qandaraaskiisa lagu burburi karo, farta ka saaran kuwa Carbeed ee Man City iskale. Kylian Mbappena nimanka Carbeed ee reer Qatarna ee si free uga soo qaataan. marka 2 shimbir waa hal dhagax ku dil. Madrid qorshaas ayay wataan. labada nin ee kubadda cagta ugu saameynta badan xilligan la joogo, Mbappe
iyo Haaland ayay rabaan ninna inay free ku soo qaataan ninna inay lacag ku soo qaataan marka Mbappe xataa inuu free kooxda Real Madrid ugu biiro asiga ayaa raali ka oo maadaama uu ku booday markii lasoo dhaafayo oo heshiis kooxda Paris si uu ugu qanciyo Madrid ayuu rabaa inuu heshiisna u saxiixin nimankaana fasaxaan si ama oo free oo uga tago kooxda kubadda cagta Paris waraaqyada hadii muuqaalka heshan oo la garay kana subscribe noo saar goodbye